Koonkan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisoo hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hal boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ku hanaye haka soomin dhageyste dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan in waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii way soo soo dhamaanaysaa ila meeraysadii way soo dhamaanaysaa la isla meeraysan maayo aan ku bilaabo salaanta islaamka kuguna salaamo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu daawade si aanan loola meeraysan subscribe de sidoo kale si aanan annaguna kuula meeraysan likta hanagala masuugin likta hanagala masuugin ku soo dhawow youtube channelkeenani si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta kalamaan fadlan subscribe saar channelkan Neeyo aan ku idii kalamaan ma dhageysatay war naga tag oo maxaa dhacay mar dambe su'aal ima weydiin kartid sabab kalamaan ma dhageysatay markaad leedahay maxay sheegtay ma tiray wadani maxay kula tahay halka Soomaaliya afar inuu safadaan waradna midnimada Soomaaliya waa muqaddas adna maxay kula tahay noo waranagu horan u goone aqoonsigaan doolina adna habartay ninkii aroso adeerkayna leway waradna maxay kula tahay dowlad dhexe oo sal adag oo adna yaa minay xamar xisaab ku jirin aan dhihi karaahe adna maxay kula tahay boowe aa federaal ina adeeray adigana maxay qandada dumarku waa geedka go'an war bal dadkan eega oo xageen loo kala socdaa war maxaad ula yaabaysaa dadku waa kalamaane oo duciyey allay leedahay aryaadaha kalamaanay beriga waa heesa rabaa ee hallay dhegansado waan soo socdhaa kowdhe waxna waa si dhaalamadhe samir yeel dhaweligiin oo yaan la fududaan aro cabdulo lacagad xilibaan ku rabta baan soo wadaa cabdulo golihii wasiirada la hadhiso haye aan fududaatan a suga siin leeyi war ra-iisul wasaaraha laba bilood la sugaye golaha wasiirada magacaabisto ma laba bilooda la suga ba waxaa maraysaan maanta unba subagoon meel ku helay iyo dhul qabochay war diyaaray war ma haysiine waxaa hore loo yiri taariikhdu waa maguurtee maskaxdii fayowba ka macaashta waayaha mahadhada ku reebe dib haddaan u milicsado maalmihiina soo maray madaxweynihii hore cali maadi maxamed taariikh la yaab low bannaanka soo dhigay warkiisa markaan dhagaystana oday waaye araga oo runka sheekeeyey buu ahaa warrabayo madaxweynihii hore cali maadi markaan warkiisa dhagaystay meesha nala ka hayaa iga soo baxday waxaana la yiri niman yahu muddaba waa mudda ee maanta waxa taagan masiibada dalkan haysatiya xiiska nagu meersan sideen dib uga meernaa intaan la isku maandhaafin maxaa sababay kama maarantii xaliya maarayne markaasaana meeshay ka timid la iska moosaaye in saxaadadii mala awaal lagula meeraysto oo magac qabiil aawadii marada loo saaro maskaxdii qabyaaladii gashaa waa madowdahaye munaafaqadan lagu sii socdiya ililka hooseeya ha ka sugun inuu mira dhalo lays masaabixo soo yaal muraayada hadii mirir la taabsiyo taariikh maroorta xigtiya jiil warmooga ah lixdamaadkii miilaysigiyo horumarkii muuqday iyo saan murguucadkiina helay ugu macluulownay majaxaabiskiiyo beenihiina la ku maaweelshay ilaa maana faystiya haddoo dhowr marxaladooda jawaab kaa maqnayd baanu weyn laga macaashaaye waxa muranka joogtada noqdiya maafiyada keenay mas'uul xalay la weydiinayo aad u murugooday wuxuu yiri mujtamac oo xurriyad dhalatay maalaya oo sii macaansanayo waa mahad ilaaheeye askartii habeenkoo mugdiya dhagarta miinaysay xilmarooqsi noogama horrayn amase mooryaane milatari shuruucdii dalkoo idil muraadaystay iyo macangegiin jaahila maamulkii dhacaye sharaftiyo milgihii dowladiiyo magacii soomaali maxaabiista goortay noqdeen madaxdii loo doortay shacabkana muraalkaa ka jabay meel uu joogaba ee ummad macallimiin looga dhigay Lenin iyo Marx muslimnimada ay sheegataa
mooyisay tahay mushafkii iyo kitaabkii alle qayb masaxayeen mucjisadana haysana waa mahadadoodi warniya urunta warto Soomaali meelaha ka jaanga adii humaantun deersidina sheegdi laakiin geedo Soomaali leekiin goradeey mugaasi mugdeed atis irbit ku dhunti atooslaan weydiyana waan halan fadaayan arriyamadeeyo waa wareersan tahay waxa lagu yiri manhajkii ilaahi iyo qoon diinta maanaca muruq iyo dhibaato ama huraayo hadimi military risaas iyo madaafiic ku raran ba xukunkii ka meersaday heer mashiid iyad iyo mooryaan waa dhalay iyo maqal balaayaad warwarkaan naga dhexgelinine madaxweyne Cali Mahdi wuxuu yiri hawlihi aan soo marnay markaan dib u milicsado laba arimood baan ka qoomameeya warkii raisul wasaarahayga Umar Carte Qaalib ku dhawaaqay oo ahaa ciidamadu jabadaha ay isu dhiibeen waa ka qoomameeya buu yiri dagaalkii sokeeye Muqdisho ka dhacay oo aanu aqaan dagaalkii doqoneed na waa ka qoomameeya buu yiri war Cali Mahdi Maxamed waxa kaloo yiri aniga iyo cayday tolna kale cushaan weyni jifada aan ka dhalanana intay noo fariisatay ayay na dhihi waayeen hebel wada gardaran na wada dhaafana way dhihi waayeen waxayna warkii ku soo gabagabeeyeen Cali Garle cayddiidna Garle waana boo ku taala beesha aan ka dhalanay ilaa qiyaamahana daba soconaysa war Cali Mahdi Maxamed wuxuu intaa ku daray dhibaatada Soomaaliya waxay bilaabantay dowlad la soo doortay iyo dastuur shacabku u codeeyay markii ay ciidanku afgambiyeen aroona mudana Cali Mahdi waxa kale siiray raggii Maxamed Siyaad bal talada u jeediyay si dalka loo badbaadiyo oo bayaankii manifesto la dhihi jiray qoray waxa hoggaaminaya madaxweynihii hore Aadan Cadde warnamiya uu laan welba gaaladkii u soo galay sidii madaxweyne Cali Mahdi ama hadii uu sanay daaysan lahayd halis FIO kooy fadhi war madaxweyne Cali Mahdi sidoo uga qoomameeyay dagaalkii sokeeye waxaan islayahay diidna haddu maanta noolaan lahaa sidoo kale uga qoomameyn lahaa Allaah ilaahay waxaan shalay tayeelan maantana la yaaba ahan maqli jiray war Soomaaliya ay waxa la yiri tagtada timaadada looga cabir qaata marka wixii tagay way tageene inta hadhay ma u talina aana daatay baadabadood la qabay dabadood la qabay yan jade wax teegay la ma tiksaade timaadada la toosiya wax teegay la ma tiksaade timaadada la toosiya may mare war shirifka ku dheelin tagtada ay timaada qabuu ahay warnamiya wal mooshiidina golaha abwaaniinta Soomaaliyeed geek wali ba hadho waayeen oo gada sharafnan suubiyeena abwaan ruga adaa ah muddo wadanka ka moganaay bara maxamed fiido oo linkosaw land yaada macallinkayga barre maxamed fiido muqaan maqla waan xusuusnaa qumba subag ligligan yahay hadii la xawsi ku geeyay loogiisa waa leedahay li xajac lay qaada riwaayadii ka joog adiga maahay kamid ahayd aroon aniga barre maxamed fiido hadda maqla waxaan soo xusuusnaa markaan daada jiray 15 markaan damac guur la soo baxay dooqayga markaan u sahan tagay waraan barre maxamed fiido markaan maqla waxaan soo xusuusta ayar yahanka ya turka baasi ay ka wada siiyay waraanana barre markaan deega may baa xusuusday Allah ayo maha iga qabsaday waan qarsanay maye war barre maxamed markaan maqla waxaan ku xusuusta dhufaca aqalkayga gubay ka igu riday ma adiga aryaadaha barre hadaan maqlo waxaan ku sii xusuusaha manin baan isagoon dhidid horin howl yari haqabeel ku hawooday aad bow u hunguri xun yahee warwarka abwaane ayin ku dhex galeen ani wadaday ha waliba geega booqashin kaseedan iyo dhammaantii oo abwaan abdudhuux oo hanuunsan ilaahay caafimaad aan ka tuugan dowladdina may od dheer aan ka direen inoo lankaasay walan gobadan ilaahayna garabsho higala usna garabyo ilaahay gala war xalay dad adduunka daafiisa kala jooga waxay ka qayb galeen xus loo dhigay abwaan abshir nuur faarax bacadle allah u naxariiste waxaana soo abaabulay kulankaas ducada xarunta dhaqanka iyo suugaanta ee abwaan faarax shuuriye dadkii ka qayb galana waxaa ka mid ah doctor maxamed xuseen macallin oo qoray buugga la yiraahdo diiwaanka abshir bacadle iyo dad kale oo badan oo uu ka mid yahay abwaan bashiir macaan cirsi iyo abwaan guure iyo nimca abshir bacadle iyo ka qaybgalayaal kale oo badan ilaahayna waxay uga baryeen inuu dambi dhaafo aryaadaha loo naxariista anigu abwaan abshir bacadle waxaan ku xusuusnaa dalkaanu dowlad waa raaba waxaa seedii
سيدان دول قرصون دلكاني دولاد والربيا وحا سيدان دول قرصون مركو لهاي أراد أبوان ذو أبديني أبوان كيلا ديجري محمد حسين أوليو تبان ودن أو أفريكان أصفير لغا ديجي شالين وحالو سودة ويدالك السنغال ما شاء الله كالي بأرقواك يابني وردولود السنغال سفيرك الصومالي يسوين يسود ويسي أوليو لسيدي مدحوين عمل أيان لغا البلاي مدحوين دلك أسان يسود وي مستقل أسانت عالك الصومالي أنا والاوتمي وراقيه أقون سيغن والي قدومي سنغال ودنو كلنا ويوسي دمير ويزان بي كميتاي أريانا هو حان مغلي جيران رقي ما ديقا كهري مقا أوليو الطبان ودن ميو كليقي سفيرك ودن نقها ورأوليو ما تغاني دا سوق أفريكان بدن سفيرك أيو حتى إيران اسكو دي يأينو سفيرك نغضو ورولو إني واحد شوكتان با ما أوليو سفير أبو بيساكنتين ورور ما هزين من مشرعة يمدو يري وحان الرعوة ما ديقا صوصة دا وعونا يري وحان ورقا وكالة دري دولة دي يا شباب وحان انكو أمري إنا يهور تمرك كوبات حبت جوجين سميان ورمشرع ما ديقا صوصة دا انت اسكو ميكان وحو يري شباب ولا هليو ويقول يني حبت جوجيان مدحوينة صوماليا واو عيو دور جارو سيدي اي تابتي مرك وحو يري دولة دي دمانت قادة يا شباب انا دمانت قادة ورنامي اولي جر مؤشدين اسم مهد المنتظر قول الشيء اللي ليش يا قدر جرتي ها اما الشيء هذا بأي هلانكم أريد أنه ورما يسين أما هذه الصوت صعدة مشرحة وحو يري دولة مرايكا كور قدان أدرا وحانا إري شباب دقائن تكد يا جوال الله والرب ماه شباب نوعانو شيقا يوري تليفونا دان ايدادك كقادة ايان او اسمارت فهم كلا يرا تدك هو قل يحضانو انا امريكان كلا والرب ماهي وانيقا مهدية شيقا يهدو دعد حادي هاي قولا مركو يري دقائن تجوجية قولا دا كلانا قرحية تجوجية مويرا دا محيطة تليفونا دادك كقادة سان اسكناف ورولو ney ninka ama hadiga sheegtay lacagti musharaxnimada ma laga shubay wariyada waxa la yiri degdeg iyo fudayd lama rabiyo been dadka u sheege dawladnimo dadaal bay rabtaa daacad loo yahay war waxa kale la yiri ninki lacag la hawko intay yahay kalaamkeen aan kartiya loob tixgelinka wax qabanaya kasmada yaa qoonti dadnimo laga ma kaaftoomay dawladnimo bulshada kaafto shacabka kaalmaysa iyo inay wanaag keenta taawa kabaal jabay nin qabyaalad lagu keenayo kaaba magacaabay kursigaana kamin kulul qaba kaashna laga siiyay oo aan kalsoonida bulshada ka kasbano haysan mansab sare markii uu koriyo kaadirkii golaha maalsi uu kasbado buu kursiga dib u kireystay markaasay dadkii shalay ka maay karaan doona war adaro war ma haysidee walaweynta kuraasidu baaba u tahay hadaan lacag haysan burcadaadu iska galaabo warnamiyow maalin dhawaayti musharaxiin badan oo wariyale wasi in shaagnay si baan leena may baan ka darsamay usmaan aadan ares marka beledweyne xilibaan culus oo tayle waxa ka dareernamiyow taageernay reer kala maan hooyninba ha ares ilaan haduu suud si tabeeshay duraad bay taageerto lahayaana fahmi way horta musujiso xilibaan miyuu ku maqan yahay arriyada dadka beenta ka deeya makki haaji banaadir waxa uu yiri waa laygu been abuurtaa xildhibaan ma raadin mana rabo war ares nabadoonka aad la kulmiye eri warwar ma haysiina waxa la gaaray xilligii oo dhaqameedyadu haysan telefoonada qaba jirin oo mashquul ka ahaayeen suuqii oo dhaqameed ka furmay maya adeer waa kor u hay maya fadlan marka la soo waaway oo gaar qolada dukaanka 10 ku furatay mooday dhaqameedyada war waa gacanta bilixay siyaasiyinta arriyada anigu xil dhibaan doonada waxaan dhihi lahay oo manaba doonki aad nacdo muxuu saayaad u soo naaqe manaba doonki aad nacdo muxuu saayaad u soo haye ar abdullah dan lacagaysan dadka isku dirin arya ki lacag loo koy biyaadan maqal wariya lacagta dhiibta war lacag ma haya hal dhiban hal laysiyo kursiga sanaa shaqay madaxweyne kooli dhahay waxaan ahay madaxweynaha dawladda Jubaland waxaan ahay madaxweynaha dawladda Galmudug anigu waxaan ahay madaxweynaha dawladda Puntland anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khartoum State waxaan ahay madaxweynaha dawladda Banaadir State waraana waliba aha madaxweynaha dawladda Koonfur Galbeed ay ii haysay kore waan ii lagu sidii kore anna waxaan ahay madaxweynaha dawladda Everland ader
أبا وحنو سيهاي الله عافية دكتور بان ربعين هو ذا أبا الله نحريستو أذير أبا مدي مانا ووشرين هاي بان كويري الله نحريستان أنا كويري محاكو دا دكتور سوكي أرتدي سوى العكتة بضانا هايد ماها ها إيه هدنا فايل كدير لوت قلي يسو ماها نعم إيه أذيقو داري مركا دو كولان توي سيغن كوري سنين وان حكت هذا بأغانين إلاين بقلال كرا أيو قابل إلا هاي وانا دكتور كي عذر ذا قوضان عالم ككلا كتشريني توبن ديك وانشا توبن ديعان وان كيل كمبيوتر راجو إسكان إيه وحكرا لشيكي كرين كود ديري يسو ماها الله إليه ها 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 إيه مركو إنت هاي ستيبا كاوضا حنيوبيو هادانا دوفر مشيكي ستالا لانا طيارة سوق تالا كانا قارسا كوسي قريما واسيب طي هادبا ورالك يا الله نحريستو أذير وايا بار هاي دقاتيرتو مسياس بي اوضا نحريست درين واكو إنو أوكلية ما حتى أكو أجنبت الوجيمت إيه كينا يو واسكمت يا زينكا يا زينكا يا سينكا يا سينكا لا لا كغر لا اكشات ان سيتان فلاسنا ور يا سين تومي سرول تشيفه يامبا ور ولا لا يالو اني هل لاي دور ور يا لو دور ما كان لاكتا ور يا كان دغوا ور باي لاكتي ما هينيا كذا كذا ورنين كتلك غوي ما هي ور العق ما هي غو هل ندير العق ور ور لو يغانا ما لو دورتا ماذا تقول غير غبا دورت داودي سي آنان نولا ميريسان سبسكراب دي سي دو قلي سي آنان أنقنا كولا ميريسان لايك تاحا نقلا مسوغن لايك تاحا نقلا مسوغن كسو دوو يوتيوب چنل كي